deegaanka buufobaxda shan kilomitir injeer ee magaalada Markaa ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose iyo weliba Deere wafdoos hogaamiya guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo iyo qayb gooyana wamna ku tirsan maamulka ka degmada Marka qaybo shal duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta ka dhowaay deegaanka. Guddoomiyaha degmada Marka Cabdullaahi Waafu iyo waliba uu shacabka deegaanka buufobaxda uu ka amaanay sidii uu isu kor qaadeen adawga argagixisada Cali Shabaab. waxaad ku sugan tahay tuulada buufobaxad waxaa jooga shacab dowlad jacaylka ay ka badatay wanaagiisa aad u jeedid hortaagan habeen iyo maalin cadowga dowladda soomaaliyeed ee cid kasta ku haasta meesha uu ku sugan yahay ayagana waxay ka mid yihiin qeybahaas ee shacab ee macnaha cadowga as hortaagan yahay mudan guddoomi waxaan ku leeyahay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Najax iyo waliba uu tilmaamay intii maamulka gobolka Shabeellada Hoose uu deegaanka buufobaxad ku hirgeli doona leerarka iriida ka shaqeeyaan sidoo kalena reer dandhisow laga sameyn doona xarumo caafimaadka iyo walbarashada ee deegaanka. Arma anaga halkan u imaanay inaan garab idin siino xaaladda halkan ka jirta inaan ogaano. Markii hore aan halkan imaanaynay degmada Marka maamul ma lahayn, laakiin hadda waxaa idin jooga guddoomiye yaqaana dhulkan oo idil xaaladda aad ku nooshihiin. Aan rabno inuu wax ka qabto, waxna ka ogaado, annagana aan garab siino. Deegaan ahaan iyo bulsho ahaan waan idin hambalyaynaynaa. Sida aad noo soo dhoweyseen, waan idinkaga mahadcelinaynaa. Waan idin ballan qaadaynaa insha allahu tacaala ka maamul gobol ahaan iyo maamulka degmadaba annagoo garab siinayna mar walbaba bulshada inuu u adeega garab ku siin doono halkan in laga dhisi doono isbitaal, nalal cadceedda ku shaqeeyana deegaankan la soo gelin doono marka Marka la soo maro. Arrintaas waxay bilow u noqon doontaa deegaanka buufo inuu maaragtay uu helo bilic ka wanaagsan tan hadda uu haysto, habeen iyo maalin ay isku mid u noqoto oo runtii nalalkan cadceedda ku shaqeeya gobolka si guud ahaana wax weyn bay ka tareen. Dhinaca ganacsiga, dhinaca amniga, dhinaca bulshada meel walba ayaa looga faa'iidaystay. Suleyman Ali Cabud, Raadiyaha iyo Telefishinka Dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.